محمد هذا احمد خط السجن سبع سبع الى هذا من احتويه او كسر هذا الجرم راس كلوني وانا مضغم الحمد لله رب العالمين دغال بانا لو قبطي وانا مضغم نصيف عمل انه سدوين ايضا صوماليات خير صوماليات بل سدوين ماتي وانا مضغم وحد انت على حريص وحد انا الله عافيه وحد انا ولا دوي وحد انت وايد انت كاي وانا مضغم الحمد لله رب العالمين يا يا ما هذا الكلام لو عندك لي عدنان عمر محمد لمبركو اتوني افر لواتن الابو واحد لواتن اللي مقارسين نوضع هذه المقدسين شو تقروا ان شاء الله عيدك كرم على كترسنان بسم الله الرحمن الرحيم انا ما قاعد يقول هاي عبد الشكور مرسل محمد آذن كترسن قوتي 7-7 الى عدد ما تحتويد انا كو صدن يسد حقفا ميش كجوجنا سفي عم بان نور رقمي واحنا نور دمي ملا دقال بان نور قبطي بالله توفيق عيدي نبا جوكتان عيدي نبا تقيسان قريه نبا عاوه هو ينسان كسمعين ممر يسان حمرا كدقيسين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم هلكني وغرونكا تيارادها ايه مغالده راس كامبوني وحان كو ريشينينا تليها قيبتا 43 عيد كحوغا سوماليا تليها معالي نور قيب كميد اه عيدمدي ان دلنيرا سومالييت ومخابيس او لوو قبتي دغالكي 4 ميشن كدحاي ان قيبتي كوبات فليديدي كوبات او لوو فليد كوبان بان dhoofineyna maanta oo nu u dhoofineyna magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guriyahoodi een arbacada dagaal ba meeshan ka dhacay dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah kuma faraxsanin sababtii sana waan garanayna Jubaland gaar ahaan deegaanada hadaan joogna Kamboni waxa ahaayeen deegaanada ugu aamanka badan Soomaaliya ma kamid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen kamid ma ahayn waxa joogay ciidanka Jubaland laga soo bilaabo 2000 iyo 12kii oo ka qabtay shabaab waxa aan deegaan nabada deegaan waxa weeye aan xabada ka dhicin even hata 30kii sanay la soo dhaafay deegaan ka dhicin buu ahaa xana sib darra ahayd 25kii bishii 12naad in dawladda federaalka dhalinyaradan ku soo daabashay diyaarado xamar ka keentay kasoo dabsisay halkan say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xooga Jubaland ee la dagaalamay shabaab cid la dagaalamay shabaab ma ahayn waa ciidanka xooga waxa ciidankii ee Jubaland ee deegaamada joogay ee bay ahaayeen kuwana in la laalusho lacag la siiyo oo la yiraahdo number beena iyo hawl kale loo sheego la siinaya waa la in qalabaynaya yaa xawaya ka dhalatay dagaalkaasi arbacadii soo gabagabowey ee dhalinyaradani waa dhalinyaradii beesha lagu qabtay kuma faraxsan dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxabiis ku tilmaano kuma faraxsan dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo kuma faraxsan dhalinyaro Soomaaliyeed isku dhintaan عدة حبنا جم مدن إن الله دجالنا إتوان قرن إنه الشباب حد مدة دولتي الصومالية إن كم مشقور شيء دجال كيل ربي إن لرجال الشباب وحوج اللي جليو حد دليل إنه كفلا إن دجال كده حياة عيدا كحوج الصومالية تليه إن جلش شوجو قيب تافتني صدحات شو بلان كهوا الجلسي عيدا ماذا شو بلان إن يسترين تليه حمار كسماي هذا كصد ولاي هل كاسوك هوا الجلا يدي بكل عمان الدونا جدي شوجان دوبلي بيشوجان حوية إن دقامة سيد حبنا كمان 20 محاك يعني هالكلام اللي كان عضو وحاك يعني مصيبة هي مشكلة دولة الصومالية أي لرب تشوف بلان إن يكون خل خل جلسه نظام كذا أي كبر بريسه يقدم يسه وحنلاقي هي دولة تشوف بلان يعني دولة تشوف بلان ككوان قيبه هذا كل الدول سيد هنقر أبرس قرمة قرن een iyo waxa weeye een qaybaha kala duwan ee daraawishta ee ciidamada Jubaland waxay u maareeyeen iyo shacabka Jubaland iyo dawladda Jubaland isku duuban sidii ugu fududeyd ee musiibada loo maareeyin lahaa ee u maareeyeen waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye dawladda Soomaaliya inay inta ku ekeyso oo ay joojiso khalkhalka ay hadda wali ka wado gada ka wado meelo badan ay ka wado ee dawladda Jubaland deegaamada nabadda ah ee maamulada ku jiray lacagaha loo qaybinayo ee dadka Soomaaliyeed iska horkeenayo min fadlikum madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shabaab baa u baahan wadanka in la xoreeyo
ciidamada afrikaanka jooga wadanka waxa weeye in maanta iyadoo ciidamo Soomaaliyeed oo la dagaalamaya shabaab oo xoog gaar ah ay joogan oo meel walba jooga in waxa weeye in la isku mashquuliyay ciidamada ama Soomaa waxa weeye la yiraahdo noo kale wadanka noo difaac oo kale na ilaali shabaab la dagaal gala inama qabato waxaan ugu haboona ma aha waxa hawshan fuliyay ee waxa weeye amniga deegaan ku soo celiyay xabada waxa weeye sameeyay dagaalka bilaabay ee diyaarada keenay dawladda federaalka Soomaaliya ciidanka aniga hor soconay magaalada aniga soo soconay deegaanka aniga soo soconay ciidanku inay yimaadaan oo ay walaalahooda la falgalaan halkan jooga oonu la hadalo oonu jiraa dhalinyaro Soomaaliyeed baatiin waan inay soo khalday xabad ha ridina bay ahayd laakiin iyaga xabadan ugu bilaabay iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliye anagu wax ku lahayn ee Jubaland wax ku lahayd iyadoo waxa weey la adeegsanayay inuu bilaabeen laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadin lahaa xabad badan xabad dad badan ay isku dhiman lahayn ay aysan waxa weey ku badbaadin lahayn ayaa arintaas loo maareeyay ee waxaan ugu baaqaynaa waxa weey Soomaali nabad waxaan ugu baaqaynaa wada jir. Dowladnimada Soomaaliya ayaan gadaal loo celin yaan laga dhigin waxa weeye dana siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed oo laga leeyahay mustaqbalka oo qofka dhimanahay qofka nool inuu gaari aan loogeyn in Soomaaliya la isugu dilo in la isugu dilo taasaanu ilaahay dowladda Jubaland anigoo ma afkeeda ku hadlayo waxaan ugu baaqaynaa kuwa banaanka ku dhawaanaysa taliyo sheegay jirahaydu kuwa keyd waxa weeye nabad ka dhiibay ugu baaqaynaa doorashada baa iyaga loo soo dhaweeyay santa sanad hadda waxa weeye u bilaabatay la doortay 25kii bishan bishii naga tagtay inuu dowladda Soomaaliya la fariisto wada hadal la galo inuu diyaar u yahay annaguna taas aanu diyaar u nahay nabad baan Soomaaliya ugu baaqaynaa taliye macallin soo dhawow ciidanka waxa weeye waa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye la wareeg waxaan rajaynayaa insha Allah taala inay intaas ku eegaan doon dib ku eegaan doon waa maasantiin anigu horta waxaan ahay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya waxaan u imaaday Kambooni maadaama taliyaha qaybta ahay dhulkana dhulka ay qaybtu ay shaqadeedu ay tahay Jubaland State in wixii dhacay muxuu ku dhacay masax buu ahaa ma khalad buu ahaa ka hadli maayo laanoo ciidan baan ahay ciidankana siyaasadda waa ka xaaraan keliya dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidan ka tirsan ilaa hadda waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii meeshan ku dhacay waxa weeye lagu qabtay inaan la wareego xaafadahoodii iyo guryahoodiina aan gaarsiiyo si nabad ah intaa keliyaanu imaaday wixii kaloo dhan wax yaala maha aniga waan ku faraxsanahay marka inaan idin imaado oona idin hor imaado idinkoo bad qaba xaaladdu kolba meel bay taagan tahay inta dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacantayna ilaahay ha u boodhoyo caafimaad ha siiyo biidnillaahi alkariim caawa waxaa ku hooyan doontiin xeryihii laydinka soo qaaday muhimadeeduna intaa keliya waay siyaasad baana ka hadlaynin maxaa saxa maxaa khaldan baana ka hadlaynin muhimaddu waxay tahay oon isu soo xilqaamay anigoo weliba aanan ogolaansho buuxa haysanin in aanan oo Kismaayo joogo aad halkan idinkana aad bacaad jiftaan oo waxa weeye aad ku dhibaatootaan oo ad biyo ku weydaan oo nololad ku weydaan intaa keliya aanu imaaday waana tegaysaan Badhilaal Kariim diyaaraddu way soo degaysaa falayd ka horreeya waa kacay 33 buu qaaday idinkana 50 baa tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin waddankan waddankiinni waay meeshan aan joognana waa waddankii la idinku talagalay waay khalad kaa dhacayna kolay mas-uuliyiin baa iska leh ciidankaana ma laha waxa weeye intii u talinaysay la soo dirayna ma laha muhimadeedu keliya barka waxa weeye inaa idin la wareego goobihi la idinka soo qaadayna diyaaraddu idin geyso meeshii idinka soo qaaday ee diyaaraddu idin geyso muhimad intaa waay aad baan u mahadsantihiin inta joogtana waa dhammaystirayna waa qaadayna wixii meelahan ku dhuuman hayana oo cabsay hayso ama si kaleeto u maqanna waxaan leeyahay anigoo taliyahay qaybtaha jooga imaada.
أدينا وانكل وريجنا وانا كقارن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.